dawladda federaalka soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay dardar iyo juhdiba la geliyo sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalladii soomaaliya iyo somalilan oo istaagay. ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mudane mahdi maxamed guuleed khadar ayaa BBC-da u sheegay in madaxweyne farmaajo uu diyaar u yahay inuu ka dego magaalada Hargeysa isagoo calanka soomaaliya sida, laakiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Soomaaliland mudane Sacad Cali Shire ayaa sheegay inaan weli halkaasi laysla gaarin. Mar dhow ayaad maqli doontaan hadalka mudane Sacad Cali Shire, balse marka hore waa ka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya mahad maxamed guuleed khadar oo arrintaasi ka hadlaya. sida aad la socoto, waxaa jiray wadahadallo u socday Somaliland iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya oo bilaabmay sanadii 2012, meel fiicanna marayay markii madaxweyne farmaajo la doortay. waxa uu ballan qaaday in wadahadalladaas la dardargelin doono wax kasta oo tabashooyina dowladda federaalka iyo madaxweyne farmaajo ay dhegeysan doonaan. waqti aan siino la wadahadlo, maadaama dad Soomaaliyeed aan nahay, wadahadallada jadwal iyo qorshe ayaa naga haddaan nahay dowladda federaalka aanu u samayn. waxaad ogeyd in doorashooyin ay Soomaaliland kusoo aadanayeen tartan doorashooyinka madaxweyne oo Diisembar sanadkii tegey dhacaysay. markii aan xireednayna waxaan fursad siinay in doorashooyinku qabsoomaan hadba madaxweynihii la doorto iyo xisbigii soo baxana aanu la amba qaadno wadahadalladaas. waa tahay mudane khadar, marka doorashadii Soomaaliland sidaynu ka warqabno waa ka dhacday, madaxweyne Muuse Biixi baa soo baxay iyo xisbigii kulmiye. intaa kadib wax xiriir oo rasmiya ma samayseen? kutalagal iyo xiriir waa jirtay in madaxweyne farmaajo iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi ay sarkaan bishii March ama April horaanteeda, laakiin ma ay dhicin arrimo farsamaagood iyo xiisadii ka dhalatay dagaalkii tukaraq oo aanu marka hore isku danay in xoogga la saaro labada dhinacba in la joojiyo Soomaaliland iyo Puntland. arrintaas waxay u baahatay in laga shaqeeyo. marka waqtiga oo aan ku tiri jirnay suurtagalnimadeeda, wajiga u horeeya inuu dhaca ugu yaraan labada mas-uul ay isarkaan oo u sarreeya mumay la suurtagelin duruuftaas awgeed. laakiin annaga xagga iyaga ku talagalayagu waa sidiisii naga go-an tahay, waxaanuna ku tiri jirnaa in aan dardargelino ayna qabsoonto sida ugu dhaqsaha badan ilaahay idin. maandhowta waxaa tiri in madaxweyne Biixi uu Muqdisho yimaado waa fiicnaan lahayd, sidoo kalena farmaajo inuu Hargeysa tago waa waxaad soo dhaweynaysaan. marka iminka ma jiraa qorshe wadahadalladii Muqdisho ama Hargeysa lagu qabanayo oo aad hadal haysaan idinku? anagu waxaanu aaminsannahay waa la gaaray waqtigii madaxweyne farmaajo uu Hargeysa ka degi lahaa, wadahadalladu ka furmi lahaayeen, digna uga bilaabmi lahaayeen dhul Soomaaliyeed. waxaad ogtahay lixdankii markii waqooyi iyo koonfur ay midoobeen, may jirin cid dhexaad oo dhexdhexaadinaysay ama isu geynaysay. boholyow iyo hirow Soomaaliyeed ayay ku timid iyagoo reer Hargeysa calankiisiga ay yimaadeen xamar. cid dhexe oo u dhexaysay oo saan cadaale ah ama ajnabi kale ah oo wada hadashaynaysay ama isu keenaysayna ma jirin. rabitaankaasaa jiray wixii Soomaalinimo lagu waayo laguma helaayo in cid shisheeyihi ay noo dhexayso. waa tahay marar badan labada dhinac siyaasiyiinta Hargeysa waxay tiraahdaan goolaysutaanka Soomaaliland waa muqadis, siyaasiyiinta Muqdishona waxay tiraahdaa midnimada Soomaaliya waa muqadis. ma isleedahay taasi waa caqabad? marka ugu horeysa in la isu yimaado oo la wada hadlo oo la sheekaysto ayaa muftaax u noqonaysa aaraada iyo afkaarta la kala qabo in meel ay marka dambe ay isugu ururaan. marka haddii aynu laba meelood kala taagnaano oo nidhaahno waa car iyo wir ama muqadis iyo muqadis, waxaan filayaa ma dhaqaaqayno. marka ma derder gelinaa, ma cusboonaysiinaa, dhiig cusub ma gelinaa wadahadalladii soo socday oo markii ugu horreysay saarkayaan wadahadallo soo jiray anbaqaadkoodii oo labadooda ku cusubna ay derder gelinayaan. weji cusub iyo tabar cusub iyo karti cusubna ay tahay inay geliyaan. taas waa naga go-an tahay dowladda federaalka, madaxweyne waa ku go-an tahay farmaajo, diyaar baanuna u nahay anaga waxbeega. waa hagaag. ugu dambeyntii mudane khadar, ra-iisul wasaare.
دولة فرق الصومالية أديكو أديكو آت كوكو مهنق إيادو سوكو بيا وحيابها كلا إنت بدن لإسلب يديد وحكم دا إن الصومالي لا أما أمسنت هاي أنك أود دولة أحيان صومالية لم دوني أدونا هذا الكاقي واحد كوب بلوني إن دي أي مادين مقدشة يقو على كيسي دا لكن صومالية سياسيين تيدونا يقونا أي أركان إن ولي صومالينا أي كتا هاي أي تهي قبل كم دا صومالية marka isbeddelkan iyo furfurnaantan iyo aad sheegtay iyo maxalada dadal galintan siyaasadaas wax ma iska bedelayaan ee madaxweyne Farmaajo waxa uu diyaar u yahay isaga calankii sida inuu xaqiiqsan ka dego annaga bisaylka iyo ku talagalka aan rabno inay Soomaaliya isla fahanto oo heerka la gaaray lana taagan yahay taas weeye wax walba hadii la wada hadlo oo laga wada hadli karo waa suurtagal kaasi waxa uu ahaa ra'iisul wasaare ku xigeenka dawladda federaalka Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo khadka telefoonka Muqdisho igu warramayay hadaba maxaa xaqiiqdii hortaagan in ay wada hadalladu dib u bilowdaan maxaana diidaya in dul Soomaaliyeed lagu wada hadlo su'aashaasi iyo qaar kale ayaan weydiiyay mudane Saad Cali Shiree wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliland wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland oo bilowday laba sanadkii 2012kii imika waxay ku jiraan runtii hakad bay ku jiraan hakadka waxa keenuu ka dhashay bishii March markii dawladda Soomaaliya ay ka sameysay in cabasho badan iyo sawxan ka sameysay heshiiskii ku saabsanaa horumarinta iyo ballaarinta dikada berbera ee dawladda Soomaaliland iyo shirkadda DP World iyo wadanka Ethiopia kala saxdeen Imaaraadka laakiin taamicnaheedu maaha in aanan diyaar u ahayn wada hadalkii in dib loo bilaabo wada hadalladii inaad bilowdaan si kastaba ha u baaqadeen saad sheegtay diyaar ayaad u tihiin madaxweyne Muuse Biixina diyaar ayaan u nahay buu yiri mas-uuliyiinta dawladda Soomaaliya tusaale ahaan ee sare ku xigeen isaguna diyaar ayaan u nahay buu yiri waxa kale oo uu sheegay in haddii ay yihiin mas-uuliyiinta Soomaaliya ay diyaar u yihiin in madaxweyne Farmaajo isaga oo calankii sida uu magaalada Hargeysa yimaado ama Muuse Biixi madaxweynaha Soomaaliland uu Muqdisho yimaado taa maxaa ku diidan tihiin dad Soomaaliyeed inay wada hadlaan dul Soomaaliyeedna lagu wada hadlo waa maxay dhibaatada ku jirta saacadda wasiir si ay noogu suurta gasho inaan wada hadal ka wada bilowno amba Hargeysa amba Xamar waxa ka horeysa inaan is ictiraafno marka hadda waa suurtagal inta ka horeysa wuxuun bay noqonaysaa meel kale inuu ku wada hadlo oo mataqaana markhaati kale yeelato iyo maxaa la dhex dhaariyaalba marka idaanu is ictiraafno sidee macnaha inaad soo ictiraaftaan inaanu nahay laba wadan oo deejira oo madax bannaan oo kala madax bannaan laakiin jaara sida Ethiopia maxaa Eritrea laakiin Dr. Saad adigoo iga raaliya hadii aad is ictiraafsan tihiin oo laba dal oo madax bannaan aad soo ictiraafsan tihiin wada hadaladani may yimaadeen idinku bedelkeeda maxaad haysaan idinku aad bedelkeeda taas haddii aad diideen in dul Soomaaliyeed lagu wada hadlo oo aad tiri lama gaarin bedelkeedu waa maxay horta de mar walbaba yani waxyaabo fara badan baa laga hadli karaa laba wadan oo jaariba dana fara badan baa ka dhexeeyay ka wada hadlaan waa la socotana ilaa iyo 2008 jeer baa la shiray 8 jeerba waxaa lagu shiray Soomaaliland iyo Soomaaliya dibadda lagu shiray halkaan waxba iskama bedelin sidii geedi socodka wada hadalku ahaa ayuun bay noqonaysaa in kan ay laayinta la dhameynayo oo meel isla dhigaayo in maxay dhacda arrimaha naga dhaxeeya in lagu wada hadlo meel dibadda ah waa tahay marar badan waxaad istaagtaan in goolishtaaga Soomaaliland uu muqaddis yahay siyaasiyiinta Muqdisho midnimada Soomaaliya ay muqaddis tahay tanaasul baa labada dhinac looga baahan yahay ka Soomaaliland ahaan maxaa ugu yar ee aad ka tanaasulaysaan maxaase ugu weyn ee aydan ka tanaasulayn horta dee goolishtaagnimada Soomaaliland muqaddis un layskama oranay dadka Soomaaliland 1919kiina way shireen 2010kiina waxay qaadeen afti ayay galeen labadaba waxay go'aansadeen inay xurnimadoodii la soo noqdaan Soomaaliland wadan ka go'aya maaha Soomaaliya Soomaaliya Soomaaliland waxay laba wadan oo xor ah isku darsaday oo imkana kala baxay wala kala baxay maaha kala goosi runtii maaha waxaanu kan ogol lahayn in Soomaaliland ula nool in Soomaaliya ula noolaano si wanaagsan oo inaga dhaxayso ilaaqaad jaaro oo wanaagsan iyo ganacsi iyo socod iyo wax walba oo laba wadan oo jaar ka dhaxeeya taas baan ku diyaar u nahay waa hagaag Dr. Saad dirac kale hadii aynu ka eegno iminka muddo dheer Soomaaliland waxa ay raadinaysay ictiraaf caalamka waxay raadinayaan Muqdisho ayay ku xidhan tahay dadkii wadan baad de aad mas-uul ka tihiin ay dhalinyaradu u badan tahay shaqo u baahan tahay maalgelin baa loo baahan yahay dhaqdhaqaaq baa loo baahan yahay Muqdisho aanay wax idin kaga xidhan yihiin marka innaba ma soo tanaasulaysaan oo si ay noqotaba
iyaga si inay tanaasulaan maxaad ka filaysaa? Tuuta runtii ma haddii anugu waxaan ogol lahayn inaan noqono labo waddan oo jaara oo isu socod ka dhexeeyo oo ganacsi ka dhexeeyo oo ay ka dhexeeyeen heshiisyada imika badda ka dhexeeya barwaaqa sooranka maxaa leeyahay bariga Africa ee Comesa EGAD ay ka dhexeeyaan kaa midweeg maxaa leeyahay kaa Yurub oo kale ka dhexeeya. Marka waxyaaba fara badan baan runtii ka heshiin karaa iska kaashan karaa dhinac walbaba, haday noqoto dhinaca siyaasadeed, haday noqoto dhinaca nabadgelyada, haday noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, wax badan baan runtii iska kaashan karaa oo keeni karaa amba abuuri kara xaalad maxaa idhahday maalgashi iyo shaqo abuur oo dee labada dhinacba dhibaatada maanta ka haysta xagga maxaa shaqo darada ee wax ka qaban kara. Kaasina waxa uu ahaa Dr. Saacad Cali Shiree, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, oo khadka telefoonka isaguna igu warramayey asxaabta Facebook-ka ee ku xiran.